بسم الله الرحمن الرحيم كلنا تيو عند هذا يالك سيد وهذا ورئيس قاعدة دبات كون إذا كجس وجبنا إنه تي في جينو فرسال استوديو يسوي كلها مجال النيروبي برنامج كنا ورئيس قاعدة دبات كأسد أركيسان وحامرتي نوقة إن مضحى أكاديميها الصومالية جارهان إن قيبتة المبارستة شبكة مانديغ دكتور إبراهيم فرح برسليد إن برسليد سكمل عصبين إن جارهان وحنا قلق قيب قال برنامج هي بدنا وكم إذا ورئيس قاعدة دبات كحلي مركز وبركةها إن جامعة هذا كويا المجال النيروبي كوا كم إذا إن سيقول برنامج كأنه وحن وقع حال الدولة إن حالة الجود إن هذا إسبدل كصومالي اللي بكون لحية طبعا كا إيو جيس كأفريقيا إيو صومالي سيدو كلا بيش عالم كا يجودهن حالة الجود يرغلق غير الصعدة ما دام اللي جرى إسبدل الجود اللي بكون لحية طبعا كلو ديار جروب إيو إن دولة عصب هدي الله أود اللي هو أقلاده إن مرق وجوه رئيس هدي أنكو باللعب إن برسليد وحن إعلان لها إن محون رقون كرابي كلا تي حنان كدورشوا اللي بكون لحية طبعا كا إيه هذا هوري البرلمان كا حيث هرجت لقى في لانكرو بسم الله الحمد لله سنت أذيع إيو تي في يونيفرسال استوديو هني جود أهم نوع إذا كم هاد علمنا فرصة دانقالي قاعد يسيسن أنت سكدي بحنا جعلنا لها إن نقبل أو إن نوجد بيو أهم بليو أن أقدر يوجد أهم بعد على هذا الصوماليات ما دام يشلي أحد شني طبعاً كي بشي ماجو تاني انتي اللي سمي ما ننتا سو احمان انتا اسواي النا لو دبال دقو قولي هاي سومالي كاكنتي او احا حرية دي ايو ما ننتا اورك دان يرادا سومالي دقو دهان لو دبال دقو سيگارا وحان ربا انا نحسوسيو دان يرادا نعسلاتي دان انتا رونتا ايو كوا كسارا دان يرادا هان جري با ان لا دافي حلي جل اورين جري دان انتا ومدح دا برتو ادو حرا انا قد بيا فارينا دان انتو اي تاي مرحلة مانتا قارن ورك الله فيري حالك دلك وكجرو هي إن أي مهم تهاي سكة مهم سنسيدي هربا إن دلنت الله ربا إن أي مدوبان أي وده جر لي مادان كالن تودي رن تهاي ده بري لوجا فدينا دلك ومانتو وبهي هي ضدك لون بهي إن كالن تودي عياران إلها أود له دو أقول هذانا بلاها نقص وفول ويح رمضان كدم بيا بيش اللولي بيش أغسطس بعدين لبدا أقل السب وحيو أينا مركان نقطته لبا أقل أي دلنت حوج أي الله يدورنا أي سرتك قاعد أنت أسكت بحمدي سؤال شيء ودي سؤال أد مهم سن لبا مال بينان كفيرن ومهم وامضوا محا فرصة أو هريال لأن فيرن ساشك تين محا عقبة أو هريال عقبة ده أنكو هرمرو يقدر يبدأنا فرصة ده في عين عقبة ده هريال حاويان وحد جرته هنا إن هوجان ككلية مرة هاي برلمان كهاد جرا سومالي أو سي ويرا فرديو إنه هنن كمل مري ما دام أيرا قرصدين إن لي رقف كي وحصوح ليس إلى صدن إلى كنت نقف وبشي سو إسكت جعلان لهاين إن وذا رقمين أنتي أتكان وحان شيء سجل سوقرة هذا نقب قبل ياشن سد برصدي أو مامل جوال الدد هذا ما لحد كأنا أي حان شيء وسحرا كاسو عقبته كده عقبته لا دحين ما ندرب بهذي أدلكي كجرتوا يعات كان كرتوا إن قفل بتولد كي بدو أدو أو دارشة ضد بن سنة أصلاً على ساقله عقبت كلا وحين قلنا إسا أنت هذا الأك ضد كوا عن نفسياً سيكولوجيا عن ديار وعن دارشة جلنا عمرك قفك أول نقطة وصن دارشة فيلين وحول الشف لا حتى إنه ضد كي إسكالة تعامل يحل مذا أي من كروح على قبت مي نظام الأنتي ربع قرني إيه سيادة إلى هنا جسوا أفجر إن شاء الله لنا فرصة لها أنت نوجد بمحاكلو يجرى قبل كبونت أو دوت ككانة ويرهجيس كي صدح دي إبريل غوغا لي قروا وإن لما المريا سيقارا نقود دليعي هوغان كبارلمان إيو قار كترسن هما بارلمان كأولي ما ربان إني سي دايان هنان كان أغاوات كالي أو وربحين تا إبونت سو سارين كجرتي وحي أهد إن مرنا نوسن بارلمان كدرسن كري لكن دي أين نقطة إن أي حل كورس استماد الدولة الجوكتا سيف فردين دون تلاقي الدولة بدش هدي بالدولة فردين هيسو إن الدولة كلا إلى أي كبدش فردين هيسو برلمان كنا حقوق خصمي هاي ما دام ويا هاد وصل رئيس السياسة ده دلك كجرت إن أصقنا إلى برلمان كلو بدل الله هلا أصقنا وسيف فردين دون وحصلوا مع عقبة دوين فرصة ده جرم مركز في رصيد حد مودين وضيعش لقن ك فرصة للسي دلني يرضي هواين كهلا تحجلي اللي يري maamul goboleedada qaab loo siyaasadeeyo oo kaalin la siiyo aqalka sare ayagoo iska leeyahay 88 soo diran garowey Hargeysa oo min saddexoodo dheeraada markii laga yimaado laba gudi in la sameeyo gudi heer gobol oo doorashooyinka ka shaqeeyay gudi heer qaran cid walba ay cod ku leedahay marka la fiiriyo si guud tirada labada aqal
يدك كشقينا يا مقدشي بولشد الرئيت كأو كم قن مركز لفيريو سيدا كلاني وفي عنده بعد مدة يو نوع النظام الدولي اللي من لغة طلابة كرد بعد مدة مركا وحفيعنا لهذين أن أت حب أسي صار نمر فرصة ده جري كرأيو نوع الدولي ده أنفيلي كرني بحيل من هذي جانس كسامح وما تنتهى نحن وركا هذا كدري ما إن أتصور هذا القادم مقدشي يو بولشد الرئيت كأو كله een markaad fiirisid bulshada badan ku nool marka la dhaho magaalada Muqdisho urada bulshada rayid kana de waa 20kii sano dhibaatada Soomaaliya ay jirtay dadkii inta badan samata bixinta ka qayb qaatay ahaayeen maxaa isleedahay doorkooda maxaa lagu lumiyay xamdi ana kooda tii waxaan waaga hore ugu yeeri jiray beesha rayid xogaa bisay la hadii ministada san bulsho u dhahayna maxay leey civil society si guud marka looga hadlo bulshada rayidka waxay ka tirsanaan jireen beelo markii xadaaradu ay timido in maamulo la sameeysto ay noqotay xadaaradahan foosha xuno maamul goboleedada maraya sitaan waxa loo talaabay inay iska yara dhigan bulshada rayid sida beesha caalamka bulshada rayid ka ay u fakartay inay ayaguna u fakaraan culayska ugu weyn wuxuu ka yimid dawladda hadda jirta bulshada rayid ku timid maadaama ay laftigeeda bulshada rayid ka soo jeeday cabsi waxa jirta in bulshada rayid ka ay tahay dawladda mustaqbalka si kasta marka oo loo xadidi kara tabarteeda ka qayb qaadashada siyaasadeed bad mudayn heshiis lagu yahay dowladana lagu yahay bananaanka la dhigo waxa looga faa'iideysanaya kaarkan qabiilka foosha xuno in bulshada rayidka ay ismaay ka timada inay fakarka jubba ka hadasho tagaro ka timada fakarka punt inay ka hadasho ta hargeysa joogta fakarka nidaamka hargeysa oo gooniso taaga ay ka hadasho ta muqdisho joogtaad moodaawalo laftigeeda ay kala jabsan tahay inay qab qadiyadeed iyo qaab qaran u hadasho xisho dirti maadaama ay xamar indhihi Soomaalidu ay dhan ay tahay beesha caalamku fiirsanayso marka lafteena khaladka waxaan ku leenahay meeshaad u istaagi lahayd Soomaalinimo inaad reer ka soo gashid ama aad ka soo gashid gobol ama aad ka soo gashid magac la sumadeeyay oo gobol iyo reer iyo wax ka sii foolxun huwan bad moodaysa inay dadku door bidayaan laakiin waxaa muhiim ah Muqdishana si ay noqotaba ama kaalinteedii in loo cayimo oo xataa la siiyo xurmo gaar ah oo leeyahaydu waa caasimad maadaama ay wardhigday warta nabad loo bixiyay ay ku dhex taalo marka ka qayb qaadashada siyaasad ma siineyna sidaas aan u maamuleyna in la yiraahdo laakiin waxa uu la sheegay aan indhaha laga qabsanin aad bay u fiicnaan lahayd bulshada rayidkaana hadii kuwi kale ay tuulooyin kala galeen iyo xaafado ta Muqdisho in loo fiiriyo hanaanka jira ayadoo si muraayad leh isaga arki kara in kaalintoodii la siiyo walow ma laga dhigo goob joogayaal xataa doorashada indhaha ku haya hadii la rabo shabad la isticmaalaha laga dhigo in kaalintoodii la muujiyo aysan dawladda iyo maamul goboleedada iyo odayaasha dhaqanka ka didin in kaalintoodii la siiyo si kasta marka fiiris oday dhaqameedada haweenka dhalinyarada warbaahinta aqoonyahanka ururadan siyaasadeed is agaasimi axsaabta isugu yara xisbi ma jiro wali lama sii deynin sharciga xisbiyada baarlamaanka ma ansixino ururo siyaasadeed oo agaasimin kulligood bulshada rayidka la isku dhaha marka inay dhinacna ka qeyliyaan haddana kaalintooda ay heli waayaan waa iska nasiib darre inteeda jirta marka waa muhiim in wax loo calaamadeeyo waxaad hadda dhalatay dowlad 2016kii la gaaray dowlad Soomaaliyeed la helay ama tan joogtaa soo laabato ama mid cusub la helo dowlad rasmi ah hadda haysanay federaal ah ku meel gaar far badan oo dhowr hal soo maray ilaa arto waxaad mudaa dowladuhu inay isku mandate ahaayeen waxay kula tahay in laga bedeli karo ama in tan hadda la joogo ay kaga roonaanayso loo socdaa su'aal meesha ku jirta wax yar aan ka sii horumariyo arar ah horta tan laftigeeda walow la yiri waana federaal waana rasmi federaal lama aha rasmi lama aha federaal horta anaga lama imaanin korkaana looga keenay marka ay sanad iyo bar ilaa 2 sano joogtay in dalka federaalaysa qorshihii ahaa kadib dalkii markaas nidaamka federaalka uu qaato waxa federaalka leeyahayna wuxuu ahaa nooca isxukun ee dowladnimo ma aha jamhuuriyadii waxa marka mar walba federaalka waa xukuumadda ee jamhuuriyadii mar walba hal jamhuuriyad bay taagan tahay dhinaca kale marka aad ka fiirisid ma ahan in mandate-ka hore loo siiyay ilaa carto un in la iska daba taagnaado ma ahan waa run oo mar walba in dib u heshiisiin run la galo dib u heshiisiinta marka saddex u kala qaadayna mid waa mid qof iyo wax la mid ah qof walba qof kale oo Soomaaliga wuxuu ka tabanayaa inay ka wada xaalaan reer walba reerka kale oo Soomaaliyeed ay wada xaalaan laakiin heer qaran markay gaarto dastuurka la xurmayaa ku filan dib u heshiisiin oo qaybihii dowladda oo gudiga fulinta xafiiska madaxweynaha xafiiska ra'iisul wasaaraha qaybti baarlamaanka sharci dejinta iyo matalaadi indhokaynta dowladda iyo qaybti garsoorka la madax banaanidooda inay kulligood sharciga oo ka wada sareeyo inay meel mariso hadii muran yimaado siyaasadeed mid dastuuri mid kalaba la rabo in loo kala qaybiyo hadii marka dastuurka la xurmeeyaa
inta sakaga filnaan dib u heshiisinka suko dalku wuxuu baahay dib u dhis iyo horumarin heer qaran meelaha aadka loo burburiyo waliba xoog la sii saaray si dadka qalbigooda loogu soo damo biidnilla een taaska suko waxa fiican in mandate-kii hore oo ay dawladaha la soo siinayeen in la cusboonaysii wixii aan laga qabannin dawladdu cusub dhalan doonto ama tan han noqoto ama mid kale han noqoto shaqada horeysa loo idmanay ay noqoto inay dhameystirto wixii hore mudacayman laakiin waxa khasaba saddex arrimood in xoog la saaro sida markaad fiirisid dalalka dagaaladu ay maasheeyeen sida ay uga baxeen ay horumar u gaareen la taaban karo iyo dib u dhis fiican oo la jaanqaadi kara dalalka kale horumaray qarniga 20-aad midda ugu horeysa in shaqo abuur dadka loo sameeyo in mandate-ka dawladda lagu daro ayadoo looga faa'iideysan in kaabayaashii dhaqaalaha la dhiso iyadoo shaqada lagu abuuray wadooyin la dhiso buundooyin iskuulo jaamacado isbitaalo iyo wixii la mid ah kaabayaasha dhaqaalaha fududeynaysa isu socodka fududeynaysa dadka iyo badeecadaha iyo adeegyada dhaqaalaha wax la taaban karo noqonaya dawladdu waxa qasab ku noqonaysa markaas inay dejiso shuruucdi dhaqaalaha meel marin lahaa dhalinyarada meel marin lahaa shaqo abuurka dakhli abuurka xoodan qodobka labaad waa in waxbarashada dalka free laga dhigo xor lacag la'aan laga dhigo min fasalada ugu hooseeya asaasiga caruurta ka hooseeya dugsiga hoose ka hoose kan dhexe sare ilaa jaamacad tan koowaad haddaan ilaa saddex la gaarsiin in si loo dhiso dad dhisan oo wax qabsan kara oo dalkoodii hanan kara loogu diyaariyo fac soo socda ilaa toban fac wixii ka badan insha allah iyo qodobka saddexaad oo ah in dib loo dhiso hay-adihii dowladda oo adag daacadna adag keliya maahana daacad ah oo baarlamaankii la xoojiyo oo garsoorkii la xoojiyo hay-adihii fulinta la xoojiyo wasaaradihii aanay noqonin wasiir suutkays shabad iyo letterhead wax la mid isaga wato laba ilmaaleeradiisa mid carabi ku hadlo ingiriis ku hadlo waraaqa uu kala qoro marba meeshu taga shabadiisa wata aysan noqonin wasaaraddii si buuxda loo dhiso tababar badan la geliyo waxbarashadoodii kobocoodii la tayay lasoo baxo mandate-ka saddexaad afaraad oo haboon in dawladda cusub la siiyo tan iyo mid cusub miday noqotaba haddii ilaahay wadilo ogolada waa in ciidamadii dib loo dhiso iyadoo aan cidna lagala tashanin wixii kaalmo aan ka ahayn soomaaliya asxaab badan bay adduunka ku lahayd carabi iyo islaam dunida kale oo aan muslimka ahayn afrika guud ahaan dunida saddexaad baan dhahay dad badan aan maal gashanay oo diyaar ah inay noo soo celiyaan abaalkii aan taaranay ciidan qaran la-aantiis nabadna lama helay caanan lama helay dowladna lama helay waa in loo baxaa sidoo kale in dibu dhis dhab ah iyo horumarin dalka la geliyo oo hormuud ka yahay madaxweynaha la dooran doono haddii ilaahay yidhaahdo sebtembar 2016 ama kan noo jooga ha noqdo ama mid kale oo cusub ha noqdo kii ilaahay u qoro calaf ahaan oo asaga hormuud ka noqdo oo shilinkiisa iyo mushaarkiisa qayb la cayimay ka mida uu ku bilaabo sanduuq marshall plan oo qaabkaas lagu sameeyo wadooyinkii iyo wax walbo la samayn lahaaba ayadana lagu dhiso mandate-ka kale oo dowladda la siinayo fiicnaan lahayd waxaa weeyaan in dalka la geliyo adkeyn iyadoo laga shidaal qaadanayo muhiimadda ay leedahay in la adkeeyo dib u dhiskii hay-adaha dowliga ahaa adkeyntooda keliya ma ahan iyo xataa daacadnimadoode in dalkii dib la isugu soo xiro midaynta dalka iyo nabadayntiisa xoogga la saaro dowladda dhexdeeda xafiiska ra-iisul wasaaraha xafiiska madaxweynaha xafiiska labadooda xafiis iyo kan ra-iisul baarlamaanka afartooda saddexdaas xafiis iyo garsoorka ayaga iyo bulshada rayidka ayaga iyo dadka shacabka ahaa ee la xukumay xiriirkooda in dib u heshiisiin dhaba la geliyo in dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada bannaanka iyagana heshiis adag la dhex dhigo dib u heshiisiin wanaagsan heer qaran la dhigo maamul dowladeedkan lala ordaa inta la dayo gobolgoboleed in lagu soo celiyo madaxweyneyaasha wadayacaya gobernatorial gobol lagu soo celiyo dastuurka la nadiifiyo la xalaalayo la qurximiday soomaali leedahay laga dhigo oo hal muraayada oo hal jamhuuriyad oo hal meel soomaali dintinteeda dad u xiranta laga wada dhigo sidoo kalena muqdishihii hargeysa in wadahadal cusub oo dalka gudihiisa ka dhacaya oo si soomaalinima loo wada hadlay looga wada hadlo waxaa hargeysa oo cad inaanay meelna aadi karin 26 sano kadib waxay hadda u dalxiisayaan oo u dabaaldegayaan 25 sanaan gooni isu taagnay maadaama marka ay caddaatay inaan cid kale ku aqoonsan karin in walaalka aad ku noqotid oo la fariisatid khasab ay ku noqonaysa haday soomaalidu aragto inay iska tagaan waa arrin soomaalida u taal haday iyagu arkaan inaanay meelna aadi karin inay soo noqdaan waa arrin ayada u taal laakiin turkina wax nagama jiraan imaaraadna wax nagama jiraan london wax nagama jiraan waa in muqdisho ama hargeysa gogosha oo horeysa laga sameeyo oo la fariisto mandate ahaan wixii dowladda la siin laha way badan yihin wax kasta oo qofka soomaaliga ka guuxaya oo amniga uu koog ka yahay biil xalaal oo qofka soomaaliga uu helo oo uu shaqaystay
تسهيلات كيس الله سماه أي لبقة تاي حد ديني حتى مركز فيروس إلى قفكو وأمنه له وعونا أهل حتى عباده واجبكم النقرش عباده حتى ما دقهم ركوا أمنين هايستو وعونا أهايستو كدي ب بصلادي صانكي يحجكي إذا كدي بيحيكان أيضا أي وضع إيمان عيانه سنة ده مركز النبي إبراهيم دعوين كيس فيروس عليه السلام قرانك تحصلنا فرق مركز أمني ومهم نقالة يكبر عيسي ومهم دبوا ديس قرن ذلك إن الجري ومهم دبوا هشيسين ومهم نحيابي أيضا هرو قبل الدورة دي هرو تن أي كم تهدا حفيز كفر دلا سبتمبر توب سجل كده دي إلى أودر وقول هذانا وحي أي قبل ويدين إن للدجيو أمركان دستور اللي قد يقبل أنت وراق كار الوقور لها إن دستور كل قدر اللي يرادو ما نديت كدورة عصب حكم إذا بقت جاح إن لو يريو اللي يعني لما يستران إن إبراهيم أنت بدن إن دولة هذا درك الصومالي واحد مدع هي أديه أديك كرسورك نس أود بدن لهين مركا قاركون نلديه كرب هدي جرا حتى مو مغضان ما هي تهاي عقبتها هي ستيقولتها حمدي واحد كوربتا إن دلك وبربوري هذه دولة هاي ودنا أيوة بربوري مركا قرصور ككلود ما هن محكمة دي دستوري جها لما سمعينن كدي قرصور كوردو لما الملوقة وحوين ولي ماشي مجران حد كوربتا إن مدحوينها وإسك رقصين كرقف كوربا أنت حاشي إسك صوصارو مدان محكمة دستوري جيرن أستقي بارون كركا إسك بصدان عيد كلا سهرتا إيسين جيرن إن معمل إيه سوماني حير لا هذا مركا وحنو آنين لها مغناشة هزقودو أي ماشي كان مغانتاي هنان كي دول النمؤون إني ديبتو تاي لكن عليس وينو آنو جرين وحماشة كان مغان مان ديتك أوهري دول دي عصب لسينا يانا يعني إن لقد ديقا أي مهم تاي إن هشيس عصب أو مدبول شديد اللا وضا قلو دستور كان لغو قرو آه إن دول دو أي مركي ماشي تقيس أي كتاك تفكر عقلي إني خادم تاي أي دادك سوماري دا أو خادميس أنا ماشي أتقين inay meelaha khudbada dheer ka jeediyaan oo marba amiso muddooyinka u xirto ay wax arkaan iska daldashaan wax la xisaabtana midna u siin jirin arintan waa arin u taala qof kasta oo Soomaali ama gabadha kuyubro joogta gabadha Garissa ariga ku raaya Garsaar ariga ku raada gabadha Madaarka Hargeysa banaankiisa ariga ku raada ay isku si u taabanayso rab inay ka hawlgalaan ma aan siyaasiinta ku soo caanbaxayna ama dawladda mucaaradan ama ay dawladda si ay ku soo galaan inta soo galaan ama baarlamaanka fariistan ama hadda barba qaar ku inta baarlamaan ku daalinay sanadkii aqalkiisa la soo galaan shaqo u taala kaliya qof kasta oo Soomaali ah bay u taala in la kala qaybiyo awoodaha saddexda laamood ee dawladda waa khasab waana waajibaad dastuuriga in dawladda marka la yiraahdo wax loo maleeyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha qaybta fulinta bas la yiraahdo inay aqliga ay dawladda ku maamuli lahaayeen ee ballanqaadyada ay sameeyaan markay doorashada galeen ay ka run sheegaan lagu doortay ay u bedelaan siyaasado iyo sharciyo la rabo in baarlamaanka loo gudbiyo baarlamaanka waa inuu noqdo baarlamaan dad matala oo gobolka ka soo jeeda dad ka soo jeeda dad matala degmooyin iyo tuulooyin iyo dad shacaba oo Soomaaliyeed oo muwaadiniin oo adeegay u baahanayeen baarlamaanka dhex matala dawladda indhaha ugu haya sharciina sameeyo waxa dawladda ay soo gudbisay fududeey marba madaxweynaha cayrin iyo ra'iisul wasaaraha cayrin ee wasiirada ilaa u yarnoon baadno dawladnimo ma aan oo un ragaadin garsoorkin sidaas uu markaas kula soo haro banaanidiisi markaad fiiriso in dawladda Soomaaliya hadda isbeddel kaabiga nagu hayo muddo yar oo gaaban waxa wadankii uu isu diyaarinayaa in dawlad cusub la helo dawladda kalaan soo marnay ama ku meel gaar ah aadan ama midan federaalka ahaato en markaad fiiriso dawladdii Cabdi Qaasim madaxweynaha ka ahaa bulshada rayidka doorka lahayd dawladdii Sheikh Shariif oo kaleeto waxa la fiiray qaabka ay ku soo galeen urradii meediyada en hoggaamiyay kooxdii fursada lahayn iyaga soo maray wadankii men marka aan la arko in maalin walba dawladda iimaaneysa hadda dawladdan cusub waxaad mooda in gunta ay dhisho ka talantahay la siiyay awoodi en dawlad goboleedyada madaxweynayaashooda markaad fiiriso hab dhaqanka siyaasadeed ee madaxda dawlad goboleedyada ma kula tahay kuwa keeni doona dad samatay bixiyay dalkan oo soo celiyay magaci Soomaaliya shalay horta waxaan u dhaxayna xamdi rajo iyo cabsi hadii rajada ay ka badatana waa lagu yaabaa hadii cabsada ay aad kaaga badatana waa lagu yaabaa dadka hadda aan yasayno aan leenahay waa qabqablayaal sad bursaday shaarka intii iska bedelay maamul goboleeda madax ka ah waa bani aadan shantaas farood ilaahay ma siimin waxaad ka warqabtaa tusaale hadda aad soo qaatay axmed madoobe oo raas kambooni ku soo caanbaxay iyo xisbul islaam iyo wax la mid ah iska qabqablanimo yara dadban dhinac wadaadeysan hadda markasta oo hadlo wuxuu hadlaa si heer qaran waxaad moodaa mararka qaarkood isagii madaxweynaha inay isku si u wada hadlaan ama runa ka ahaato ama siyaasada ka ahaato
punt hadda markasta ay qaylisay aad mooda qodobada ay soo dhigaayaan inay leeyihiin dadka Soomaaliyeed baan matelaynaayo aan u doodeyna markasta oo Sharif Xasan oo kale uu hadlo marna ma arkayso soo hadal qadaba sheegayo insha Allah ay khayr ay iman doono iyo uu asagana ku haya horta lama yareysan kara laftigooda laakiin awooda ugu weyn oo Ilaahay subhanahu wa ta'ala kasuko aan isku halayn lahaa dii hun guri siyaasadeed laftigi ugu jiray lahaa weeyaan aqliga qofka Soomaaliga sideed senator oo soo dirsada maamul ka tirsan maamulada Soomaaliya maanta ka dhisan waxaan aaminsanahay in sideedooda laga yaabo qofkii la yiri codku u rido qof aan inay siiyaan kuwa kana ay lacag ka gurtaan mar qofka Soomaaliga laguma xisaabtami karo heerka aan shartiisa intay gaarsiisanta lagu xisaabtami karo waan khayrkiisana lagu xisaabtami karo gaar ahaan marka saano kale dalka maanta uu xilli adag ku jiro gacanta ajaanibtuna ay badan tahay een toobad ay san jirin ilaahay aad looga fogaaday wadaniyad iyo qadiyad aragti fogaan midna ay san jirin i think waxaan u maleynayaa rajada ugu weyn aan qabi karno alle subhanahu ka suko waxa weeyaan aqliga qofka soomaaliga oo la rabo intaan doorashada la gelin in dadkaas la maal gashado oo dib loo wadaniyeeyo lala hadlo oo la kiciyo damiirkooda iyo dareenkoodaba si ay mar labaad u xisaabtamo maxay mas'uuliyadda saaran dadka la soo xuli doon way ka weyntahay kuwa hore maxay dalku kuma jiri karo ilaa carta ku meel gaar tan hadda joogto ku meel gaarkii saddexda ay TFG di kood iyo T2 wax weyn oo ay dhaanto male si marka loo fiiriyo dadka waad arkaysaa in si loogu goobay xataa walaalay amay T Sheikh Sharif Kooris waana sunnaba in qolal walba ay qoladii hore kaliida tamaa aanay ka fiicnaaninba haddaan Ilaahay u gargaarin muxuu kula muuqdaa Ibrahim oo kaalinta dowladaha dariska ama gobolka ee hanaanka doorashada cusub wax kaalena oo ka baxsan inay fududeeyaan wixii ay dawladdu u baahato Soomaalida u baahdaan heerka doorasho iyo wixii lama inay fududeeyaan wax kaalena uga baahan uga banaan meeshaas malahan dawladdu cusub inay kaalmeeyaan mandate ka kaalmeeyaan qaabki doorasho run oo qof iyo cod loogu bixi lahaa ay ka kaalmeeyaan waxa la yiraahdaa kaalmo farsamo mid dhaqaale mid la talin wixii lamida laakiin haddii aadan tashanin meeshan way ku jirtaa in lagu talinaayo qofka waxa la yiraahdaa qudkiisa la imaanin qaraarkiisana ma gaaro qofka duusan waxa asaga uu rabo inuu qabsado qorsheedii keenin oo wuxuu ku bixin lahaa keenin asaga qabsanin oo loo qabto de go'aankana waa loo gaarayaa waxaad ka warqabtaa in jowhar baan u malaynayaa yara bannaan iyo muqdisho dalka intiisa kale inay ajaanib maanta wada haystaan magac kasta oo bixi ama dowlad daris ha noqoto oo bilateral ku joogto dowladda ay casuuntay ama ha noqoto dowlad amisom ku jirta ama ha noqoto shirkado ama military ama amni oo qandaraas layaala oo amisom ku xadfan ama ha noqoto dowlada caadi oo Soomaali inta la heshiiyay yiraahda amniga Soomaali in kala shaqeynayo marba koox baan cayirsanaynaa dalku waxay rabaan ka sameeya waxaasan in laga baxa loo baahan yahay marka kaalin uga banaan deriska inay Soomaalida waxay rabaan ka sameeyaan oo ay doorashadii lugta la galaan oo dowlad cusub mandate ay kala shaqeyn meesha ma taal laakiin haddaanan xisaabtamin wuxuu dhan waa nala sameynayaa haddana iska soo daboolayna meeshaan joogi doona haddii aanayba ka liidanin laakiin mar walba rajada Ilaahay lagama qosto oo khayrna way jiri doona insha Allah maxaa la fiiri karaa ama loo malayn karaa Soomaaliya iyo Afrika shalay doorkii kaalinta Soomaaliya kaga jirtay wadamada Afrika horta hadda waxaan haysanaa shabad dowladnimo mar hadii la yiri ku meel gaarka laga baxo walow aan aaminsan in ku meel gaarkii saddexaad aan ku jirno Ilaahay naga saaray subxaana maadaama marku meel gaarkii laga baxay la leeyahay waxaa la rabaa siyaasad arrimo gudeed cadcad mid hadda joogta inta u dhimanay inay la timaado ta kalena ay ku sii bilowdo oo amni ku dhisan oo koboc dhaqaale ku dhisan oo dib u dhis iyo horumarin qaran ku dhisan oo dib u heshiisiin ku dhisan oo cadaalad ku dhisan heerarkii iyo kaalimihii la kala lahaana si cad oo qurux badan loo kala qaadan inay ku timaado Ilaahay idimkiisa mar haddii marka siyaasad arrimo gudeed cad aad la timaadid waxaa khasab noqonaysa xamdiye in siyaasad arrimo dibadeedkaagana uu aad u cadaan doono ma hubo berri iyo berri dambe maanta iska badaaya inaan kaalin la xadlaho muuqata hadda Afrika ka cayaari karno laakiin haddii la helo September 10-keeda dowlad cadcad oo waxa ay rabto taqaana dadka Soomaalida ajenda qaran ka iibin karta waxaan isticmaali karnaa shabaddii qaran inaan xataa Burundi ciidanka nabad ilaalinta oo goob joogayaasha qaramada midoobay loo diray aan ku darsano saddex booliis iyo saddex military iyo saddex shacab oo la goob joogayaal si calanka Soomaaliya iyo calanka qaramada meesha u tagaan waxbaad sii bilaabi kartaa waxaan dalban karnaa nidaam dib u dhis iyo horumarin qaran oo ay Soomaalidu iska leeda sidii Marshall Plankii Mareykanka uu Yurub u sameeyay dagaalkii labaad ee adduunka markuu soo dhamaado oo kale oon annagu iska lahayn in moodal ahaan inta nalala fahmo nala ka amaado khubaro aan dirno dadka ka sii gado yiraahda dhibta sidaanan uga baxna
رواندان كبارنا افغانستان كبارنا ليبيريا كبارنا سيريليون كبارنا وصوماليين انغنا سيدان يلنا دانون ان لان ان سمين كرنا صومالي دا وحبارت ان الدولد اديكستو او اي ايغت كل حسابتنتو تيردا شقالها عالميغا اي ايغت كوتدي صومالي دا ميدوغو افريكان ان كوتدي صومالي دا كل حسابتنو qaramada midoobaan kula xisaabtana jaamacadda carabtan kula ururka islaamkan kula xisaabtana ururkan ciidamada rigliga East Africa Eastern Afghanistan by force aan kula xisaabtan ka saddex xisaabtiis meel fiican ayaa maraysa anaga sanadkan gudoomiyaha madaxweynaha madaxweynaysh gudoomiyuhu uga ah wasiirkeena gaashaaniga wasiirada gaashaaniga gudoomiyuhu uga ah qof khabiir ah jirmar bashar ka taga ama shacab ama ciidan marba wixii loo baahnaa booliska marka waxay u baahan tahay fakar nadiif ah oo heer qaran ee ka go'naan iyo rabitaan siyaasadeed oo ay dawladdu la timaado inta teeramkeeda ka dhiman ta cusub ee iimaaneysa ama ayadu ha noqoto ama qolo kale ha timaadee ay meeshii ka sii wado aydan ay sii naashnaashta diiraayra marka waan soo ceshan karnaa laakiin wuxuu noqon doonaa mid incremental tartiib tartiib aanu soo ceshan si xoogan oo samayn karnaa hadaan caqli badan Soomaalidan caqli badan baa lagu yaqaanaa Ilaahay uu siyaadiyay een markaad fiiriso een hadda dawladda cusub ee dhalantay doonta ee Soomaaliya iyo beesha caalamka een marka laga hadlo new dealkii oo kaleeto een dib u dhiska iyo horumarka oo kale goorma horta dawladda Soomaaliya cagaheeda inta istaagto la dhigi kara way ka gudbaysaa yabo hafaraha badan ee maalin walba maalo kugu yabo Soomaaliya ee beesha caalamka marka la fiiriyo wad ku saxantay waxaad moodan new dealka ma wax weyn oo kale inaysa naga dhaxayn in qaramada midoobay ay mar walba noo soo dirto ergi gaar oo mararka qaar kood qaba fakar in iyo governatoriga Soomaaliya sida coordinatorka Iraq loo diray oo kale ninkii tagay Nicholas Kay kii ka horreeyay ambassador mihigaadar wasiirka arrimaha dibadda Tanzania ka noqday kan laftigiisa dad baa tuhunsan inuu u yimid inuu hargeysa sii daay oo aan aaminsanayn inuu qaramada midow u fadhiyo Muqdisho oo ajende kale oo ajnabi oo baas oo siloon u meelaha ka sii wado ilaahay idinkii hadii ay runta ilaahay ba qaban doona day been tahayna allah nagu baraarujina midnimadeena ka shaqeyna insha allah new dealka mana cusba diilna maaha wax ka cusubna ma jiraan lugooyu ahaa wuxuu ahaa nidaamka hay-adaha iyo NGO-yada hay-adaha qaramada midoobay iyo NGO-yada caalamiga ay ku shaqeeyaan xamdi oo ahaa buugtaada ay tus waxa haysatid waxa u baahan tahay waxa bixisay waxa ka dhiman ana keenayo khubara keenay baabuur keenay carruurtii iskuul ku geysanayo kula joogjoogay wax bilateral dawlad Soomaaliyeed iyo dawlad ajnabi ah isasiinayaan ma aheyn wax multilateral qaramada midoobay ama midowga Afrika ama ree Europe midowgooda Europe ama IGAD ama goboleedkan ESF ama EAC ay Soomaaliya ugu tabarucayaan midnana ma taageero dhinaca miisaaniyadda oo dawladdu la siinayo la yaqaan la taaban kara ma shaxaad ba dawladdu lagu wada marka la fiir la fariisatid dadka yar ee xalaasha ee dawladda ku jira marka la fariisatid wad qaracmaysa marka ku sheegan qaabkii u shaqeeyaano Turki xoga ka soo shaxaad Suudaan xoga ka shaxaad Imaaraadka ku orod carabtu ila meel kasto aan tagan nala nacay oo aan noqonay dad un yabo si ku noolad oo aad khabiir ugu noqday toksiga taas laftigoodan la ogeyn waxaan soo toogsan nala soo sii meel aad oo aan la xisaabtan imina uu isan jirin Soomaalida new dealka waxaa la gaaray laftigooda reer way sheegeen inay ku fashilmeen oo u soo gabagabobay madaxweynaha hore u sheegay inta la weydiiyey new dealka xagee maraayo anagaaba jirinaynu yir meeshu jiraan la'nahay anaga raadinayni madaxweynaha qaranka wali raadinay ra'iisul wasaaraha inta isagaba baxay wuxuu keenay qorshe kale oo ballaaran oo dalka dib loogu dhisaayo oo New York khudba ka jeediyay la rabeeyay Muqdisho ka jeediyay maamul goboleed u jeediyay bulshada rayidka u jeediyay dadka Soomaalida oo la hadlo yiri saanaan dalka u dhisaynaa soo bilaaba shirkadaha soo bilaabeen aniga aan mushaarkay ku bixiyo gabdhaha dahabkooda hagaan sidii dal lagu dhisin jiray Rwandaba ka dhacday Sri Lanka ka dhacday Sierra Leone ka dhacday Liberia Afghanistan Iraq iyo wixii dalalka ay dagaalada ma Eritrea ba hadda wali jaaliyadahooda wixii ay soo direen ay ku bixiyaan een intaanay reer Yurub lagu soo noqonno new deal iyo qurun kale noo keenin waxa la qaatay in Soomaalida markaan ay fakarto ay la timaado qorshe Marshall Plan-ki Mareykanka oo kale oo reer Yurub lagu hormariyay oo saan horeba u sheegay xoogga saaray waxa fiican wax yar in wax lagu bilaabo qurux badan inta wax weyn loo gudbay la yiraahdo shaqo abuur iyo dakhli abuur dhalinyarada loo sameeyo dadka baagamoondada halka hay'adihii kaabayaasha dhaqaale ee hay'adihii in lagu hormarinayo wadooyin in la dhiso buundooyin iskuulo jaamacado iyo isbitaalo iyo wixii lamid dalka markaas inay dadka u fududaato isu socodka dadkii badeecadaha adeegyada dhaqaalaha markaas uu dib u soo noqdo kobco hormaro uu bilaabo waxbarashada in lacag la'aan laga dhigo laga saamaxo dadka iyo dawladdu soo gasho meesha ay dabarto in hay'adihii dalka dib loo dhiso la adkeeyo lana daacaday
مارشال بلان نوعاس وحا بلابا كان مدحينا انو انتانو حكم كبا كتغن ويراد وحا بلابا انا ومشاركي سوقار كبحي دادر بايسي داسكويا بوهان ملايين دولار على سمين كرا حدا بدكد مقدشي قرانك مقدشي باه بارلمان هير قرانو عدل بو سومالي اي داد كولي دهي لغو هيا او دكدهي قبل ده انا يحبك ايمانين ومغالوين كدخل يقول انا حبك ايمانين كوي جوغاي اي اسكع عنانو وليبا اي سيفولحون اوغو عنانو داد كو قادون سدان محمر كفي عنان ان قرشا مارشال بلان انت دالك اللود ديجيو ان انغو اسكالينا هرمود كنهي سيداس الله سمي باش عالنكو ماركا وفي عنان ان حرميان تواضع الغلاد دقما يدبلوما ايون غلاد دقما انغان ان دبلوماسيات كولاد دقانو هدي اهان لايد ورو قبالي دادا ان حبناها كنهي ميدوغا افريكا يقود اهان با قرامين ميدو ورو دكالي قبالي دا معالمي ان حبناها كنهي ماركا xiriir ku noosan noqon new deal maxaa in siinaa maxaa haysan idin ma aamini karno anaga laftigeenana farba nagu mudan oo wax badan oo nalo dhiibay baan aan ka xisaabixin ila carta oo nin walba waa la eedeynay walow hadda wax cadeyn aan lahayn qofku marka la eedey eedeysan uu joogaya dambiila ma aan ila dambiga inta lagu soo ogo marka tiil cad leh oo markaas dambiila noqdo laakiin waynaan ba eedo way aad bay u tira badan aan dr ibraahim markaad fiirisa hadda in dalka soomaaliya dowlada badan oo caalamka ka tirsan dhibaatooyinka maanta Soomaaliya soo maro kale dagaalo sokay ay ragaadiyeen haddana waa laga gudbay marka ay shirar dhacaan dowladaha dariska ama gobolka ahaadaan ama beesha caalamkaba waxay dowladuhu muujiyaan in dowlada Soomaaliya ay ka go'an tahay in la garab istaago oo la soo celiyo qarna ee dowladnimada Soomaaliya in haddana wax muuqdo la taaban kara ma jiraan maxay kula tahay maxaa jiro wax soo qaban la yihiin horta ilaa horantii sagaashameeyadii anaga isragaadinay oo colaadaba si loo odoro samalahayn mareykana noo yimid iyo xulafo badan ilaa 300 ciidanana la ku bixiyay ayaguna nabadii caanay dowladnimada lama rabin waxay u yimaadeen inay gargaarka gaarsiiyaan dadka aadka ugu baahan gargaankana waxa hor fadhiyay maleeshiya Soomaaliya oo qabaailkooda ka amar qaato dagaalkiiba looga faa'iideysanay waa la isxun qabateen iyo waxba lama ogoleen wixii sagaashameeyadii ka dambeeyay gobolka iyo beesha caalamka faragelin ugu sameeyay mar walba waxaan loo dijinayay qidad federaal qaata een hoos laga soo dhisin nidaamka dowladnimo ila madaxweyne Ismaaciil Cumar Geel oo September 1999kii noo kacay oo qaramada midoobay golaheeda guud uu ka jeediyay inuu rabo inuu Soomaalida heshiisiyo loo ogolaado shirki carta inuu sameeyo asiga wati qabqablayaashii lagala baxay oo SRC inta loo sameeyay la iska horkeen iyo dowladii oo la ragadii madaxweyne laftigiisa iska nin jilicsan noqday shacab miskiino aan dadka qoriya haysta qori u qaadan karin dibooshiisiin dhabana aan ugu yeerino wixii loogu dhiibay aan kala gorgortamin la fariisanin wixii carta ka dambeeyay qabqablayaashii ba Soomaaliya lagu abaalmariyay inay si dhammaystiran ilaa iyaga laftigooda ay qirteen oo yiraahdeen dariskeena ragaadin ee beesha caalamkana ragaadinaysay hala fakaro TFG dina Soomaar isma dhaamaan ilaa mid hadda joogto iska magaca loo bedelay dawladda federaalka Soomaalida waa iska ki saddexaad kumeel gaarkii saddexaad federaal baad mooda in dadka lagu riyaaday in dalka la sii burburiyo marka isku soo wada duub waxaad moodaa sarta inay ka qurantay saddex meelood waa meel madaxweyne hore Mexico madaxweyne uga ahaan jiray tusaalaan usoo qaataa dadka hore wuxuu yiri Mexico allah unaxariistiir ilaahayna aada bay uga fogaatay Mareykan aada bay ugu dhowaatay aada u jecelinay Mareykanka walaalaheen wey Mareykan waasaan maalbana malaayiin baa diyaarada laga saarayo xuduudba derbi baa la dhisaa koronto leh oo imtixaan waa la tarxiilaa waa la laayaa daroogaa la geliyaa si aysan horumar dalka uga samayno ay u lumaan wuxuuda yimid aysan Mareykan siyaasadiisa uga qayb qaadanin geed socodyada kala duwanaysa annaga marka ilaahay Soomaaliya u naxariistaa dhammaanta taagan waxay ilaahayna aada uga fogaatay dad aan walaal run ahayn waxaad moodaynaa deris la noqday badweynta hindi waxaan ma rabeynaa deris kala sheegay waxa fiicnaan lahayd in haddii la fiiriyo 25 sano iyo weliba siyaado oo bishii shanaad hadda aan marayno 16-keedii maanta aan dadkii lagu haynin toobad inay dadku fahmaan in toobad loo noqdo la iscafiyo la heshiisiyo wixii muuqda la iska celiyo wixii aan muuqanin la kala xeerto kadibna markaas laga wada xaalo sidii wax loo wada qabsan lahaa qodobka labaad ee ragaadii waxa weeyaan qadiyad la'aan aragti fogaansho la'aan iyo wadaniyad la'aan qofka Soomaaliga uu ku qanacsan yahay maanta waxa uu helo Britain uusan ka fakarin caruurtiisa laftigooda berri waxay noqon lahayn aysan qorshaha ugu jirin maanta inuu caruurta dabaro biilkoodii sameeyo way uga fududahay inuu madaxweynihiisii oo walaalkiisa oo jamhuuriyaddii oday ka ah inuu la fariisto kala gorgortamo tuuladu ka yimid wixii loo qaban lahaa oo kala xaalilaa inuu talyaani iska aadan ay uga fiican tahay addis ka dego nairobi iska aado kigali ka dego new york iska aado yira walaalaheen hebel walaalaheen walaalkiis xamar joogan uu ka cararo waa arrin nasiib qodobka saddexaad oo kaas ka sii muhiimsan waxa weeyaan
gacmaha ajaanibta noo batay aad noo batay ayaga laftigoodina khatar ay ka baqayaan si sheegayaan waa jiraan khataraha ka sukoonada danana way leeyihiin in amnigoodi fiiriyaan kobcoodi dhaqaale fiiriyaan heerka ay gobolka joogaan iyo qaaradii beesha caalamka hadaan ku soo baxno waxay noqonaysaa in la garan doono miisaankeed in Soomaalida waxad moodaa loo tashaday in sida lagu hayo Erdogan oo marimi 2018 wuxuu yiri beesha caalamka waxay ku fashilantay xadaaradii in Soomaaliya san lagu fiirsado 12 sano asaga laftigiisa xagee jiray 12 sano Uthmaniyiinta ilaa hadda Turkiga xagee jireen maxay weeyaan waayo 2018 hadda ayuu laftigooda Soomaay fashilmin gobolka marna keligiisa noo imaanay marna Amison buu ku jira 17 sano ka hor xagee jireen Uganda xagee jirtay 17 sano laftigeeda intaysan Amison keenin marka gacmaha ajaanibsiin inagu bateen baad mooday toobad la'aantaas iyo aragti fogaan la'aantaas qadiyad la'aan gacmaha ajaanibta noo ciidamada hadda waxaan jooga wadankii Amison ciidamadii dalka Soomaaliyan way jiraan walaa weysan awood badan lahayn dawladnimada waxaa saldhig u ah amniga magaalada Muqdisho hadda caasimadii ah waxaa laga yaabaa xataa laba santuuq oo dalka inaan laga codayn karin maanta maxay mandate ku dhirtay muxuu yahay Amison maxay sa qabtaan Amison markay iimaaneysay Xamdi waxay mandate kooda wuxuu ahaa inay ilaaliyaan hay'adaha federaalka ee ku meel gaarka markaas hay'adaha la dhigi jiray dawladda iyo baarlamaanka bisay ahayn inay ilaaliyaan dhismayaasha muhiimka ee dawladda mandate uma qabin inay dagaal galaan maadaama markii amnigii uu ka soo halaabay dawlad daris ay faragelin military dalkii ku sameysay muqaawama ay sameysantay gorgortankii dawladdii Sheikh Sharif ay ku timid ku meel gaarka federaalka ahayd waxa qayb ka ah dawlad dariskaana inay baxdo Amison mandate ka loogu daray inay la dagaali karto kooxaha mucaaradka ee hubaysan ma jirto taariikhda nabad ilaalinta adduunka heer qaramo midoobo marka la fiiriyo Afrika hadday bilowday inay nabad ilaalin gasho meel qaramada midoobo ay ku guuleysatay intay faragelin ku sameysay ay nabad ka keentay ma jirto si allana saddex unbay ku baxaan inay fashilmaan oo meeshii ku adkaato in dowlad meesha joogta ay tiraahdo baxa oo meesha laga saaro inta loo bogi waayo iyo in inta teeramkoodu aad u fogaado qaramada marka damagaan ay gaarto ay tiraahdo meesha waa isaga soo baxayna annaga marka aad mooddaa baxanaynaan dhahaynin dagaalka haystaana Soomaaliya oo dhan maahan waa hal koox hadiise dawladda Soomaalida intay go'aan gaarto sida hadda ka horba ka dhacday Suudaan ay tiraahdo intaanu sanad joogteen waa qiimeyn waxa qabateen mana waa baxaysan cid diidi kartaa mana gorgortanku wuxuu iimaanayaa bilna si labana si lix biloodna si ilaa inay iska baxaan baan balaftiyada ahayn arrin fudud waxay u baahan inay diyaarada helaano dhul hadday marayaan dhulkii lamiina bixiyo ay maraan mandate-kooda ka sukoo waxaa kale oo ku jiray tii hore tii dambaba inay hay'adaha federaalka ku meel gaarka xilligaas iyo kadib labadii dowladda federaal oo ka dambeeyay tan hadda joogtaba ilaalintaas ay madaxda dowladda iyo dhismayaasha dowladda ilaalinayaan ka sukoon inay awooddii dowladnimo ee dalka ay wax ka qabtaan ciidamada ay dhisaan booliiska ay dhisaan sirdoonka ay dhisaan wixii oranaysa marka waxaad moodaa inay si gacantoodu u dadban tahay aysan daacad ka ahayn inay wax qabtaan xataa dagaalada ay kula jiraan kooxaha mucaaradka oo baysan inaysan daacad ka ahayn intay meel galaan inay isaga baxayaan haddana meel cusub aan isaga baxayaan inta huwan lagu wada baxo meel la qabto aan la joogi karin ciidanka qaranka inuu mushaar leeyahay koodana 15% mushaar dheeraada 15% mushaar inay iyagii qaadanayaan marka laakiin mar walba sahar oo sheegay sarta waxay ka qoruntay waa dadka Soomaalida oo la rabay inay markaan u istaagaan inay masiirkooda ayaga qaataan Dr. Ibrahim ugu dambeyntii wax badan baad faaqadaad ku sameeyday in arrimaha Soomaaliya ee hadda ahaan gobolka iyo caalamkaba maxay kula tahay guulaha waxaas oo dhan rajo ahaan aad ka qabto inay wanaag ku dhamaadaan horta shalay meeshaan joognay maanta ma joogno oo walow dhibtuna ay sii siyaadayso amni darradu ay sii baahayso haddana waxaad moodaa in amnigu ka soo raynayo fakarka dowladnimo iyo rabitaanka iyo daalka qofka Soomaaliga inuu maalin maalin ka dambeysa soo badanayo baraha warbaahinta markaad fiirisay inta social media Soomaalida ku sheekaysato aad moodaa in aad loo daalay wadaniyadii ay soo noqonayso caadifadii qabiilka iyo gobolka iyo tuuladii xaafadihii ay sii noqonayaan waxa ay muuqata rajo ah haddii ilaahay awoodda loo ogolaado in September 9-keeda ilaa 10-keeda ay sanad la xadidi doonto magana af Soomaaliya saa u fahmi kartid rob min Allah inuu di'i doono waxayna u badan tahay tan noqotay dowlad cusub oo noo timid noqotayaaba in mandate cusub ay Soomaalidu ka gorgortantay oo social contract cusub inta la seexdo nabadii caana loo bixi doono insha Allah hadaan rajo lagu jirin cabsida badan ay soo imaanaysa iimaan la'aan ba imaanaysa
danka kala markaad fiirisid waxaan aaminsanahay baarlamaanka inuu sii deyn doono modelkan ee odayaasha dhaqanka ay kaalintooda ciyaari doonaan maamul goboleedadii gudiyadii doorashooyinka heer gobol ay shaqadoodii qabsan doonaan labada aqalna ay ka soo buuxsami doonaan 463 ilaa 69 dad dhalinyaro ah rag iyo dumar leh wadaniyiina oo qof fiican noo soo saari doona haday ku qancaana ka noo joogo noo soo saari doona mandeed cusub oo lagu iskula xisaabtamana bixin doona ilaahay idinkiis waxaan rajaynayaa labadan aqal oo imaanaysa inaysan ahayn dad qabiil matala ama maamul goboleed noqon dad qaran oo ku xisaabtama dadka ay matali lahaayeen say matalaad u gaarsiin lahayn oo ayaga loo soo dooran lahaa in dhukaynta dowladda baad iyo cagajugleyn aysan noqonin oo ay noqoto mid sharciyeysan sharciyada ay sameynayaan baarlamaanka sidii lagu yaqaanay baarlamaaniga ahay dastuurka kasoo jeedo ay kaalintoodii ciyaaraan laakiin intaas oo dhan waxaa ka horeysa in annaga soomaaliyeen isku tashano la quraan akhristo gobol qaran la dhigto ilaahay la wada baryo insha allah aadad u mahadsantahay inta ayaanu guud ahaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka wareysiga toddobaadka oo marti inoogu ahaa madaxa akademiyaha soomaalida dr ibraahim faarax bursaliid aan wax kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga qaaliga aadna soo siisay ibraahim bursaliid iyo sida nagala qayb gashay barnaamijka wareysiga toddobaadka martida inoogu ahayd waa mahadsantahay mar kale